بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن او ناكسان داود ايال ميل كستو اجوكتان واحد كسو دواتان برامج كي فنك يسوغان تو دوات كي ومر اديغا براتانينا ان تلفشن كا خارن كا هارون تي سادحي مغالا دا مخدشا ايدين كا غسو باهيو دوات كان برامج كو واحا مرتي اغوا او يرو تدوات كان مسلحاني غا يي بنان تها اسن تي في مهد ميسر او كمي دا فنانين تحيدغا اغوا على عد مغالا دا مخدشو مركو هوري مهد ميسر ايان سو دوينينا سودو مهد وأدوها ولا شيء. Thank you. إن بدنا حكاية ما تعلنا سودوين تمان تعي فيسي. هي عزومات تي في قرن كاي وعزمتو. ما كاي ما تعلنا. هذا وما حسنت هاي برامج كان أنت أي نقول قال إنه حاجة برتين إن عن يدين ده. بل إيجا مخلا أما هي سوق هو رأس إيجا خبطة. إيه فنان كبرامج كمرتي ذكوة. ما حد ما يسرو حولي هيس مخدشان بلا وجا برامج ككدي جنايا. هاي ما حد. ريدي لحنك. رايد وحا اسكلي ابوان عن صاحبنا عمر دب جعيل لحنك وحا اسكلي فنان مرنا صاحب كي اسد قرني سيونات موزيك وحا اسم ايتما يعني موسيشن كي العسل وآدا وسلامة العسل دوي هادي ياد عطكنا وعما حد ميسر هاي قدوان
nabad beerto ka marsan mayne Muqdisho Muqdisho jir abidka Mudane waxa tahay maskax nabad beerto ka marsan mayne Muqdisho tahay halkaas aan kaga soo laabano Muqdisho jir abadka hadiyad waa tahay mahadmeesar bulshada inaad isbarto waa kuma mahadmeesar magac saddexana ka bilaabi halka aad ku dhalatay ku barbaartay ku wax baratay magacaygu saddexan waa Mahad Cabdiqaadir Daahir sida aan dhowr jeer u sheegay faniskii ama dadkii i daawanaya Mahad Cabdiqaadir Daahir oo ku dhashay Muqdisho gaar ahaan degmada Talex degmada hodan xaafada Talex halkee ku wax baratay marka aniga Boorama wax kusoo bartay Boorama kusoo koray nolosheeda inta badan aan kusoo qaatay Boorama wax kusoo bartay dugsigii sare xitaa kusoo dhameeyay haddana waxbarashada ma wadaa marka maya hadda waa joojiyey laakiin waa bilaabaa insha allah bilooyinka nagu soo aadan baa bilaaba hadiyad meesr waa naanees meesr naaneesteeda waaye waxaa ii bixiyey wiil aan saaxiibanahay oo axmed iskal laho maalintii ugu horreysay aan heesta ugu horreysay qaado marka waxaa la lahay naaneesaa la iska rabaa naanees taa saa ii bixiyey marka maad meesraa lagu dhahaa asaa xitaa narration geliyey heesta okay laakiin meesr ahaan wuxuu kuugu bixiyey ma sheegay macal maysr ajir macal maysr oo gitaarista ahaa dabcan inuu meeshaas kasoo qaataa wuu kuugu sameeyey waa taa laakiin fanaanka inuu u naanees yeeshto wax waajib ah miya maaha qof walba magaciisa inta badan maysr asxaabta ila jeclaatay maana waxaa iigu fiican Mahad Cabdiqaadir in la dhaho haadi haadi Mahad Cabdiqaadir Daahir waa tahay goormaad fanka kusoo biirtay waxaan fanka kusoo biiray 2000 adii 2016 bilowgeeda waa 2 sano marka intaad ku jirto fanka waa tahay maxaad fanka ku jeclaatay wallaahi fanka waa iska hobbigay uu noqday fanaankasta markii la wareysto hobbigayga uu noqdo dhahaa laakiin jacayl gooni ah oo adiga markaad fanka aragtay inaad ku biirtid go'aansatay ma jira maya laakiin marmarka qaar anay waxaan jeclahay bulshada marka waxaa jirto qofba siyaabo oo bulshada wax ugu gudbiyaa si wanaagsan dad waxaa jiro hadda waa aragtay siyaasado kale anay ahaanteeda waxaan jeclaystay ama dooqayd uu noqdo bulshadeeda inaan dareen walbo anay igu soo gudboonaado aan kula wada suugaanteeda aan kula wadaago drinking oo wacyigelin aa ugu sameysay dhanka wacyigelinta wax walba nah walba baa noqotay waa taa marka imisa hees wadani ayaa leedahay hees wadani Muqdisho bisa hadda sameeyay laakiin wadani saddex kale had soo socdo hees calan iyo laba kale wadani had soo socdo oo dabka ku soo jira oo TV qaranka lagu furay haddu ebraali kariga waa taa maxaa cashar ah oo aad ka baratay inta aad fanka ku jirto muddada 2 sano wallahi muddadan 2 sano cashar aan ka bartay waxa waaye horta waaye aragnimo waaye aragnimo iyo ii sheeg ixtiraamka si loo kala mudan yahay qof walba markaa ku dhaho waaye aragnimo waxyaalo badanaa soo hoos galaya waxa waaye waxaa xitaa sometimes mararka qaar dhacayso da'daada iyo qaabka aadi aad ii sheeg aad dadka oola macaamilaysid inay isku mid noqonin taasna waxaa keenaysa waxa waaye abwaano naga waaweyn oo naga da'weynaan la joognaa 24 saac aan wax weydiisanaa wax ka qaadanaa la sheekaysanaa waaye aragnimo waay na hadii aan micnaha xaafad joog iska ahaleen ama camalo kale micnaha muhiimadda fanka uu leeyahay maadan barateen waa tahay marka aad fanka soo gashay aa tiri alla ilaahay fankii kusoo biir
مرك كوجو هريس هيس تاع قادم هيس صحيحات فنان كلاليا مسميد عادي على له. إن وراشي حمدي وما سنتها سؤال في عنا ويدي صرت ولقي ما قادم هيس خوف ليه. أنا أهان شخصي أهان تي الشني تبعنا هيس وضع له. وأنا عن له هيس خوف وليه ولقي ما قادم. هاد لنا مرة وأنت على نول حتى أنا قادم. صوبته إيه وحاق روحان حتى وحلا سو شرتجيس وحا عادي الله أنا على سو شرتك. سيونكسن. مفهوم. marka heesa aad leedahay aafanka ku soo gashay ilaa haddana ugu jirta ha inta noolahayna mar wax taa hees qof leeyahay qaad heestana iskala maad meesir ya qaado maad meesir inta saay u filan aadiyad laakiin markii oo fanaanka intuu san fanaan noqon ka hor xataa iyo markuu fanaan yahay inta badan heesi hor u dhigista qaar kood fanaaniinta hore taageeraan adi fanaan ka aad u jecel aniga horta waxaan aad u taageeraa ilaa uu naxariisto umar dhuule cali عمر دولا علي التاجرة عند جيستا هي سيسة أصلا عادو شعلت وهذا ما شاء الله هاي لانكي هي سين وكل عبنينا إن هدي أسواق بتاع أسماء كل ما قاعد جبر وان ما قاعد جبر واي هادي هواي أسماء ما قاعد جبر واي هيس قالي إنه واي هكو كعود الدارنا هنا سؤالك اللي جا سيدي وهذا أريد ذي لحن كذي أسكره رايد وحا اسكله ان ابوان صاحبك ديق انسان اللي دو لحنك انا اسكله لحنك هيست انا اسكله لحنك هيست دا اسكله هيست كوغو ريسا لحن وسم اسميا ما يوا هيست سدحاد ولا كلا بدا كلا من صبحن ها سيدا كوغو صورت غش لحن انا سميس بيكوز قف فنك مدة كجرة على جاي يابا إنه لحن سميه إن قف واي أرجني مدي سي أنت بدن فنك سوقاته أو أنا نهيسين لكن الحميستة هو على أرك لكن أنا أقول فنان وهيس هاي فنانين توقعوا دالين يرادة مدوك بضان عام فنكا كجورين إن الله حميستان أخذ سيكوك صور تقش باي هرت إنتان هيس برامش كده عن سوق ده قال هوران وحان كوسو ده هاي وهي أرق نمو بضان عام فنكا لابد صنع كجور عن كقادة صوبتو إيه مكي لحن عن إلا إيه سمينا يقوب جوغا مكي إرى إلا إيه سمينا يقوب جوغا وحان دريما حرق لغا سمينا هاي لحنكا قابك إن إن فرها اللحن كله استعمالي كرو وحياة بس إن ما كادر أنت هلو جهد وحاكو بحين كرتا أنا عادي وحصل ميزته ركو حاو أنا ما وقرت هستان وعزب تاعي برنامج كان على لغو فرها هستان بقول شو ذي بحكي إيه دون تمو لكن أنا أرنت أهانت هذي يكرسوني ذي دو حاس لا هو ويسعني واتا لكن إن أبوك أريد كوسمي مو شكت إن اللحن كذي كوسم ها السجع كو قنعه كو قنعه سلابينك يو أريد سمي أنا اللحن كستار وحول له اللحن كله حتعملوا علنا واتا هاي ده وده يا شو بندق نمر Thank you.
tahay halkaas aan kaga soo laabanay heesti asma oo barnaamijka qayb ka ahayd fanka iyo suugaanta ayaad la socotaan. Maysar, markii aad fanka ku soo biirtay ka hor ma isku aragtay in aad fanaan noqon kartid? Horta waxaa jirto gabar walaashay ani aan aada u jeclahay, aan la tashto wax walbo fikir ama maskax ani igu soo kordho aan kala tashtaa jirto walaashay iga weyn waa aan aada u jeclahay walaashay iimaan wax walbo ana igu soo kordha aan kala tashtaa ayadaa markii dhegeysan jirtay marmarka qaar anoo iska heesaayo walaa codkaagu fiican yahay idii jirtay
markii dambe haddana anaaba saa'id iskaga jeclaystay inaa faka ku biiro. Marka walaashayna waa kala tashtay, waxay tiri wallaahi go'aanka adaa iskale. Laakiin adi ma aaminsaneed inaa fanaan noqonaysid? Ani ma aaminsaneed run ahaanti, mis dheen fanaan waa noqonay. Laakiin waxaa caqabada reerka kala ma kulmin, maadaama gabadhi kaaba inaad taageero kuu tahay oo ku garab taagan tahay. Gabar waa taqaana, waxa waa iska calool jilcaan tahay, laakiin caqabadu waa kala kulmi dhanka faamilkay. Ha ahaadaan walaalahay, wiilasha iga waaweyn, ha ahaadaan hooyaday, waa caqabadu waa la kulmi. Aadaa lagugu diida. Marka dambe gashan waa lagu ogolaan. Waa tahay markii fanka lasoo galo dad baa kugu soo dhaweeyo, ku caawiyo, gacmo furan kugu furo, iyo kugu soo dhaweeya fanka. Markii aad fanka kusoo biiraysid, waxaa jira abwaano ama muusishiyaano ama laxamiistaha noqon, dad kusoo dhaweeya jiro, adiga kusoo dhawey yaa fanka kugu soo dhaweeya? Adi abwaaniin iyo fanaaniin waxa waaye, ma kala reebayo abwaaniinteeda iyo fanaaniinteeda kulli way soo dhaweeyeen markaa fanka soo galaya. Laakiin dadka aan i garab qabtay waxaa ka mid ah abwaan shabiye, cabdicasiis saalim alcasal, subxaaniye ustaadkey, waxaa kaloo ka mid ah isheeg abukareere, fankeygii saaciid mustafa bakaari oo heesteeda ugu horeysa ninka sameeye ah. Wallaahi hal ma soo koobi karo, waa badan yahay. Cumar dab jecel abwaankeyga oo kale, laxmiistayaasheeda kulli waa wada salaama, asad dheer religion ustaadkey, kulli laxmiistayaasheeda waa wada salaama. Dhankii heesa haddaynu ku laabano, haddana waxaan soo qabanayaa magac kale, deeqa. Deeqa ereyadii laxankeyga ku sameeyey erayada waxaa iskale abwaankeyga ugaaska alla erayada iskale, laxanka waxaa iskale lejan ustaadkeyga asad dheere, muusigana ustaadkeyga isla subxaaniye iskale. Ustaad subxaaniye iskale. Waa tahay codkana waa mahadmaysar iska masaakiin laba iyo toban jirka dheere. Horta fanaanka ama fanaanada inta badan fanaaniinta ama dadka magac leh fanka ku jira, markaa tiraadii mise sanaa jirtaa way ka gaabsadaan. Hadda adiga ku su-aal, intaana u gudagalin, intaana heesta deeqa aan u gudagalin, mahad meeqa jirtaa? Aniga da'deeda waxaa waaye, horta ma kaftarnaa mis daacad? Da'deeda daacadda waxaa waaye 22 jir ah. Maasha allah, ay daawadayaashe, heesta deeqaan wuu ciyaarayna. Abirei sobani
عدي لو قالو عضي عاوي كراي عدي لو قالو عضي عاوي كراي عدون ديقة ديقة عدون ديقة ديقة علف كي كي علف كي Adilo alo, adi awin karay. Adilo alo, adi awin karay. Udun deqa, deqa, udun deqa, deqa. Alaf kay kay, alaf kay. تهاي هالك سانكغا سولابا نعودون ديقا ديقا هي ربو علف كيكايا هو تاي كل دعاء مهارين ان مركي فنكا لغا صوتو شقوين كلا اد قبط مجرتا ورا شقين عاد مشقي لكن هذا فنكا شقوين ما يشق مي اه هواي سكادي واسكوبي ولكن هو بلا شق مدو حدو يبر عليك
واتهاي إن مركلن كعيارها مسوا ذكوا حعيارة كوحدة تاجرتها. ريال مدريد. بدعت. ريال مدريد أنت عيارة إيجلس. ها وإيجلان إيه إسبان. ها. واتهاي إن مركل سومالي مسؤول. هيجن. هيجن. واتهاي. أي إن مستقبل كلهم حاد كرجيني سافن كينات كجرت هيرن تلك. والله وأديك مثل هير سعيد كجر. حوا يعني مركع يعني عن دريم إنه وأني أوبانا إنه هيس بس هيس ما يعني ما قعقوي على إيو فن كهير كجر من اللي مثل. إن شاء الله واته. إذن كي هيسين وكل عبنا قدونا صخب تيري ذي لحن. اسكلا ارايدي لحنك ابو ابوان شبي ابوان يقاله ابوان شمي شبي شبي وقت لحنك ارايدي سغا اسكلا موسيقى ده ياخذ خلاص يلا عبد العزيز سالم على السلامه اتكنا وا مهد وقت ان مهد ميسر ايا ايدين كغه دخ بخا مركه
halkaas aan kaga imaanay heestii aan iraahday iga gudoon abaal marin jacayl waa tahay mahadmeesra ayaa ku luuqeynayay gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay hal iyo laba yaad salaamaysaa mahad waxaan salaamaa horta dhammaan ummadda nuur maxamed waxaan salaamaa dhammaan soomaali weyn familkayga salaamaa hooyada iyo walaalahe kulli makal reebaay cidna makal reebaay kulli waa salaamaa inta itaqaano maqalkayga iyo muuqayga inta faniskayga kulli waa salaama waa tahay aada mahadsantaha guud ahaan inta ayaa ku saafmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan aan idiin daadihinayo soo saaran ee aan ka ahay anigoo ah Cabdi Cabdulla Xuseen farsamada hagar la-aaneed waxaan aada uga mahadcelinayaa Cismaan Abkey Axmed Aweys iyo Xayaad Cajab oo duubista barnaamijkan quruxda badan duubayay farsamadana waxaan aada ugu mahadcelinayaa Muuse Cabdi Cali inta aynu ka kulmayno barnaamij ceynkan oo kale waxaan idinkaga tagayaa heesta baadi goob erayada iyo laxankane erayada iyo laxanka waxaa iskale Abwaan Jaamac Ducaale muusiga Mustafa Karaamaatume codkana waa iskale 12 jirka kulanti dambe toddobaadkan
caawiso hadba soo burqanayse. Don't tell.